dadka walaalaheennaa eeree koonfur galbeed ee lagu dulmiyey magaalada laascaanood eeruntii falkaasi wuxuu noqonayaa fal waxshinimaa fal ka baxsan bil-aantinimada fal ka baxsan diinta islaamka ilaahay subxaanah watacaalaa dulmiga wuxuu ku sheegay inuu aad u xun yahay cid kasta oo dulmi geysataa iyadaa arki doonta taariikhda lama hayo cid dulmi geysatay oo ka badbaada adduunka in lagu tuso runtii waxaan odhan karna reer laascaanood <laughs> waad ka gaabiseen in aad walaalaheen ka ganacsanaya magaalada laascaanood gudaheeda in jabhadda esanam ama maamulka somalilan uu soo tarxiilo runtii taariikhda waa wax ku cusub weeye in ummad soomaaliyeed oo dhulkoodii joogta oo waddankoodai joogta oo xuduuddoodii joogta inta la raafo baabuur lagu guro habeen saqdhexe loo diidey in ay hantidoodii ka urursadaan in ay dharkoodii ka urursadaan ina xamaamkoodi ka urursadaan loo diiday saacada gudahoodna dalka laga masaafuriylyi dalkaa laydinka masaafuria rutii baabuur inta lagu guray la mriya hawdkaas oo xataa tuulooyinkii ay waka cun lahaayeenla dhaafiyey waa fal runtii argigixisanimo ah oo runtii u baahan in caalamka ay ka hadlo soomaalida ay ka hadasowaxaan arkaynay in dad marti ku ah magaalada laascaanood in ay soo saareen dad marti iyagana ah marti marti saaraysa runtii taariikhda wax ku cusub weeye waxa weyaan waxaan u jeeday taliyaha qaybta oo leh somalilan umay dhalan runtii a wax aada looga xumaado somalilanta uu sheegayo waa dad soomaaliyeed dhulkana dadka soomaaliyeed baa jooga dadki soomaaliyeed dad baa iskale falkan hadda maanta lagu saaray dadka soomaaliyeed ee laleeyahay nabadgelyada ayay kasoo horjeedaruntii anagu ma aragno laascaanood sagaahan iyo kowdiibay dadka yimaadeen maamulka somalilan lod w yimd laba kun iyo todobadii dilkan iyagaka dambeya waa caddahay waa bool isku qarin weye runtii waa wax aad looga xumaado wnkawamaantamaaha maalin dad lasoo saaro soomaaliyeed taariikhdu waa iyadaa isqortarutwaaadhacday in dadka maanta la saaraya runtii ay yihiin dadkii iyagauga soo horeeyey ay yiaahdeen nabadgelyadakua wa aad looga umaa ruti aaan kaloo halka rabnaa inaan ka hadalno dadkii shararkamaandood ku qabanayy gudiyadii magaalada laascaanood runtii anagu waxaanu aragnaa hadaanu nahay mas-uuliyiintii kasoo jeeday gobolka sool waxaau aragnaa wa arintaasi inay ka gaabiyeen agee lagu arkay guddiyo la saaray oo maalintii la saaray a ugu dambeysay waaweyaa far baa idinku godan reerlaascaanoodow arintaa waa inaa ka hadaysaan arintaasi waay gondaheeda dhiganasa w dika idinkaa loo baahanyahainkaawaaa kale oo runtii umahadnaqayaa dadweynaha reer gaalkacyood reer burtinleh o runtii dadkaas si wanaagsan usoo dhaweeyey si sharaf iyo karaama leh hooyooyinka anu arkay iyo caruurta baahan ee afarrat saaca waxba cunin runtii arintaasi waay utadamiirka somalieed wtaeli lama arag dowlada soomaaliyeed oo ka hadlaysa meye dowlada fedrlwaaarma ga hadlilayihiin dhibaatada ummadda soomaaliyeed loo geysanayo runtii maxay uga hadlilai w laga xumaado inay ka aamusaan badbaado qaran meeday maxaa ku dhacay alka loo dulqaadankaramaaha ummad dhan ooo deegaankooda laga soo saaray oo hantidoodii la dhacay runtii wax laga xumaada maanta in burco iyo hargeysa hantidii ummaddaas ay lahayd baabuur dabada loo geeyo oo la kaxeeyo taasaa nagu maqaala hadday dhacdo waxa weeyaan waa waa ailaahay hortii oo wax ku xun wey iyo biliaadankaba ummadda soomaaliyeed way isku wada dhex jirtaa meel walba waa la wada joogaa dulmiga maanta ay geysteen horteeda ka arki doonaan waxaa soo dhowaatay waxaa soo dhowaatay burburkii dadka waqooyi ku haysta xoogga ee dulmiga ku haysta runtii wu soo dhow yahay ummadda soomaaliyeed ama borama ha joogtaan ama hargeysa ha jgt ama burca ha joogto waxaa soo dhow ku bishaaraysa dulmigaas ay sameeyeen waa kii u dambeya smraa maanta maaha aab ooraayaaudbeyeantaauta